waxaa habeenimadii xalay ahayd hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buuga lagu magacaabo Watriyoteer runtu waa maxay buugaasi oo uu qoray Sheikh Saciid Maxamed Faarax oo kamid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay culimaadiinta dalka siyaasiyiin ka tirsanaa xukuumadii hore ee Soomaaliland qaar kamid ah xubnaha ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan ugu horeyntiina waxa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay marti sharaftii munaasabadaasi lagu soo casuumay aydaha quraanka kariimka ah ee riyada ka warramay inaan saddex ama afar un idiin taabto deedna culimada uga baxo riyadii isagoo riyoonayay nabiyullaahi ibraahim aayadda aan idiin akhriyey oo inankiisii riyadii doonayay inuu ku fuliyo u arkay iyo wixii ka soo baxay aayaddaasi taasee buugga maan akhriyay runtii ama kitaabkaas laakiin sheekh mar ayaa waraystay sida uu ii sheegay qofku aqoon ku filan uu ka heli karaya oo dhinacyo badan xusaynaya waxaan si yaro baraarujin lahaa riyadu qofku markuu riyo arko inuu ogaado weeye inay laba qaybood tahay sida uu sheekh uga warramay ama nebigu calayhi salaatu wasalaam horay loogu sheegay qayb wanaagsan iyo qayb xun qaybta wanaagsanna uu ku bushaaraysanayaa oo waxay ka mid tahay nebinimadiio lixiyo afarta loo qaybiya mid ka mid ah qaybta xunna waa shaydaanku iska maareeya ilaahay buu ka dagangalaya sheekha runtii waan bogaadinayaa waanan u mahad celinayaa anigu saaxiib dhow baan la ahay markay timaado arrimaha diiniga ah ee qofku intuu yaqaano ka badan leannu ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi fas'aluu ahlu dhikr in kuntum laa taclamuun qofka ogaalkiisa amaba garashadiisa inta ka badan waa saaxiibka igu dhoweyn kala tashadan wax ka weydiiyo culimadeenna waaweyn uu kaga yara duwanyay hadee jeer dhallinyaradu ku xidhay oo ama khudbadiisa jimcahoo kale marmarbaan masaajidkiiska imaadaa tii ugu dambaysay wuxuu ka hadlayay internetka iyo waxyeeladiisa iyo dhibtiisa waxaad moodaa inuu bulshada xoog ku xidhay buuggiisana wuxuu tilmaamayaa wax hore aan loo arag oo maanin horena u qori sidii ay iga horreeyaan culimmadii iyo dadkii iga horreeyayba sheekh saciid aada baan usoo dhoweynayaa kuugiisana waa ibsanaynaa waana qaadanaynaa aqoontu qoraal bay u baahan tahay qoraalkuna dhiirin buu u baahan yahay aawa waxaa la dhihi kun buug baahan kaa yaalla si loo qoro sanadkan 2019 aynu ku jirno ilaa toban buug ee horta kunka ilaymaka ku kala tago anugu wax kale odhan maayo waxaanu iibsan doonaa boqol buug shaksiciid jazaa allahu khayran saddex sifuu kulansaday mid waa tii formalka ahayd oo deliya buusta mar labaad waa culimmada lifte aynu leenahay mar saddexaadna waa dadka ku adag in dalkani dal jira oo jooga oo hore u socda uu noqdo in horumar diimeed iyo mid dalba uu keeno afkeenii oo cilmi cusub oo aada ugu qorin ku qoray mar xaggeena laga ee waa cusub yahay sidaa ugeed waxaan leenahay culimada raggii ugu caansanaa ee cilmiga wax ka qoray musiriin maxamed musiriin baa ka mid ahaa waxaan leenahay inaga maxamed musiriin keen marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa marka hore inuu daah furay majaalka noocaasa oo qiimo badan oo weliba sidiiu sheekheenu tilmaamay sheekh dirib ku tacalluqa arwaaxda iyo ruuxda ku tacalluqa ee mar labaadna qoraalku lagu dhiirado oo wax la qoro oo runtii buuggii labaad intaan arkay uu qoran yahay ayaan ku dhiirigelinayaa dad badan baa laga yaabaa waxay garanayaan iyo waxay aaminsan yihiin iyo waxay yihiin iyo waxay og yihiin inay ka badaan oo ku dhiiran waayaan waxaan leeyahay in wax la qora oo wax la soo gudbiya waxa weeye runtii waa shay aada u qaali oo muhiima annaga waa aad ayaan ugu faanno waa qofkii labaad faamiligeega wax qoray wax lagu bayn karaa weeye sidaa hore loo sheegay qoraalku lagu yaryahay adduunkana maanta oo
dhamaatay hadalkii waxbaa qoraal baa isku diliyaa habka imanka socdee ee buugga ka hadlayaana waa baddaa waxa cusub weliga maynu arag riyo buug laga qoray taasna de weli wax riyo waa riyoodamo jaale wax sababto sida maanu naga culimmadana way nagala dhaahday de imanka hadii caawa sheegtay riyadu sax tahay farxad weyn bay dhammaanteed inoo tahay caawa inaynu ka soo qayb gallo xafladan loogu warqalayo ama lagu daahfurayo buuggan uu qoray doctor Saciid Maxamed Faarax Jire la magac baxay waa riyoote runtu waa maxay waxaan Sheekh Saciid ku bogaadinayaa kuna hambalyeynayaa dadaalka hal abuurka iyo kartida uu sameeyey in wax la qoraa oo buug la qoraa wax sahlan maaha gunti iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Saciid Maxamed Faarax oo ah qoraaga buugga Waad Riyootee runtu waa maxay isagoona sharaxaada kala duwan ka bixiyay buuggani annagu markaan noqday meelaha wacyiga ka jeedinayno hadday muxaadarad tahay hadday khudbad tahay hadday mu'tamar la taga tahay yacni waxa weeyaan dadka faa'iido way imanayo in dad weeyaa maaragtay qof waliba dadka keligii musaaba laakiin talaaliga waxay iga duwan tahay 780 qof in the program anagu wato inay soo sharafeen marka waxaan ilaahay ilaahay subxaana wa tacaala haydii sharaf waa idin karaameeyo aad iyo aad ayaan mahadsantihiin kulli dee riyooyinka iyo barnaamijka culimmadii dalkii baa weliid baa ka hadashay buugguna uu ka warramay waxba u geli maayo oo dee axaadiis fara badan baa ku soo aroortay sida buuggu sheegayo in yacni riyooyinka yihiin qayb ka mid ah 70 qaybood oo nebinimada ah riwaayad waxay sheegaysaa 54 riwaayad waxay sheegaysaa 54 nabiga kaleey salaatu wasalaam isagoo sakaraatul mowtkii ku jira oo ummadiisa 3 jeer ku yiri maydin soo gaarsiiyey risaaladii maydin ballaqay yacni ayuu haddana yimi uu sheegay nabigu kaleey salaatu wasalaam in waxyaalaha ka haray nebinimadu bushaarooyinku ay yihiin riyooyinka xariir maxamed koosaar star tv hargeysa